shaqaalaha murugmaalka ku boohoobay ururka xogmaal ee ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aan ururkooda aanay matirin. Xubno dhowaan ka soo jeestay adeegga xoogsade oo ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta ee Telecom, iyagoona sheegay in xubnahaasi hore u hadlay aanay matirin ururkooda, iyagoona intaasi raaciyay in adeegga xoogsade uu yahay mid u dana shaqaalaha murugmaalka. Intii kulankaas socdayna waxay xubnaha kala duwan ee halkaas ka hadlay istul taageen faa'iidada adeeggan uu leeyahay xoogsade. Iyagoo arrimahan ay ka hadlayna waxay yidhaahdeen: waxaan filayaa shaqaalaha halkan isugu yimi inaan ugu weynayn nin waliba shaqada uu igu yimi. Inta badan nimankaa TV-ga ka hadlay ee xaafadaha sheegtay, waxaanu nahayaa 4 xaafadood ee Hargeysa, nagi Hargeysa anugu ahay. Waan eegay, maanaan garan qofkuna inuu shaadh xaafadeed soo xidho loo baahna. Anugu aanoon shirkad ceebaynayn midna ammaanayn. Nimankaa TV-ga ka hadlay nimanna matala, ama aanu aragnay ama ururka xoogimaal ka mida may ahayn. Shirkadda waxaanu ka raalli siinaynaa ama aanu ka xaal marinaynaa baahooyinka 8 xaafadood. Topigii nimankaasu ay ka hadleen mustamaca xaafaduhuna ma oga. Guddidii xaafadaha caawa haddii ay halkan isugu timi oo odayaashii xaafaduhuna arrinka xaal marin iyo bolojis baanu ka siinaynaa shirkadda. Nimankan habeenkii dhaweyta meesha ka hadlay la sheegayay, aniga laftayda TV-gan ka arka nin qulo ka garanayo xaafadda aan ku garanayo kamu dhex muuqan. Waxaanad ahayna inaad sheegato maaha. Waxaan ni wastaadin kuuli baan ugu jira, biralaa baan ugu jira, marmarlaan ugu jira. Marka in la majaro habaabo maaha anigu hadalkayga waxaan ku soo goynayaa. Dee ciddii shaqada idin haysay, ciddii hadlaysay, dee shaqada weydiista. Shirkadu waa reer Soomaaliland, waa wada reer Soomaaliland. Wax dee midna la caayin karo, midna la amaani karo maaha. Laakiin anigu waxaan qabaa shirkadda Telecom inay tahay shirkadda Soomaaliland ugu ballaadhan waxqabadka iyo horumarinta iyo horusocodka. Qof walba waxbaa u muuqda, nin baa waxaa lagu yidhi, intuu magaalada ka tegay baa lagu yidhi, isagoo miyiga markuu tegay. Poliiska cad iska ilaali baa lagu yidhi. Dabadeedna poliiskii caddaa ayuu bunigii iska ilaalinay. Shoobriiska maalin walba loo keeno waxaa hoos iga jira muqumad, isaguna ma ogaa. Dabadeedna ninka u keeno baa nin kala wareego, ilaa waa nin muqumadii ku eegay isagu baa dabeetana arrinkii fushada. Maalintii dambuu dabeedna ka daba tegay, muqumadii uu dabeedna ku ogaaday inuu poliis ku dhex jirto. Ninkii dabeetana wuxuu yidhi, waa riyow dee aanka gaajaabayahay soo briiska cadka ilaali baa layidhi, baan moodayba muqumadan ay ku dhex jirtee maanta laga bilaabo. Marka wax waloo kastay marka hore waa inaad hubsataad hubsimo u lahaataa. Ugu dambeyntiisna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Badbaado, Suldaan Quraysh. Waxaanu yidhi, maalin dhoweyto waxaa hadlay niman sheegaya inay matalaan Hargeysa oo yidhi waxaan lahay Maxamed Bahiri Maxamed Nuuye iyo 26 Katuun Macalin Haaruun ayaa matala, 4 ninna way ahaayeen. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne dadka waxay nagu hoolleen jirnay oo aynu ka raadhinay barigii kaabeynka in dalku iyo dalkuba hore loo wadayo. Dadka warusocodka diidan inaad wax ka qabato, dadka diibusocodka doon inaad wax ka qabato. Waxa weeyaan anagu shirkadna caayimayno, shirkadna amaanimayne, shirkadaas Soomaaliland wada simayhi. Marka waxaan leeyahay, nimankaas waxay ka qaylinayaan inay yidhaahdeen mabdaba laga dhaadhiciyey adeeggan la yidhaahdo xoogsaday ayay ka sheekeynayaan. Adeeggan xoogsaday waxa weeyaan hay-adahan Hafayoko, Sonyo, kuwaasa barnaamijka watay oo waxay yidhahdeen dhallinyarada Soomaaliya bil camalka aan shaqla-aanta ka saarno. Sistamkii markaa waxay yidhahdeen Telecom baa loo tiyay. Telecom waxay ku yidhahdeen dhallinyaradeeda camalaanta ka saarnaayo nacaawiya. Telecom adeeggii way ku caawisay, waxay tidhi waxa weeyaan waa idin samaynayna. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1,000,000 ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Hadaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa
in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.